inaynu u ducaynaa caruuska iyo caruusadda maanta guri guryaha islaamka ka mid ah oo guryaheennu ku soo biiray bineeyey wax loogu ducayeena ducadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa ugu mudan marka waxaan leeyahay maxamed iyo caruusadiisaba baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr allah isu barakeeyo talabaad waxa weeye dardaaran oo maxamed aada ula dardaarmi maayo in badan maan aqoon laakiin maxamed yare saaxiibaan nahay waa nin buddo karaa oo waayeelnimo ka muuqato madasha culayskeeda iyo cidhiidhigeeda iyo intaasoo ummada ay isugu timina waxaan filayaa madaxiisa iyo madaxa marwada ay guursanayaaba aynu isugu nimin marka nin aynu guri reer uga dardaarmayna ma aha waa nin ku soo barbaaray siyaasad iyo hawl iyo markaa mas-uuliyad mas-uuliyaddiisa ka badan buu hayaayo uga biqi mayno inuu maaragtay reer inantuna ducayeelkii reerkay ka soo jeedaa guri barakaysan bay ka soo jeedaayo yana khayrkeeday wadataa markaa dardaaranka ku xoojimayn kolley dee waxa lagu daraa intaa waxa loo dhaafaa soo maaha intaynu isla naqaalay waxaa looga gudbayaa dee waa aragtaan dhallinyaro badan baa siyaasaddii ku soo kordhay jiil badan baa soo kordhay way ka saraaxisan yihiin laakiin waayeelku arrinka wuu dulmaraa wuu dulmaraa madashan aniga waxay xasuusisay madal annaga iyo faysal aanu ku kaftannay doorashadii madaxweynaha ka hor tii bay xasuusisay uu xasuustaa guddoomiyu uu hadallaygu turo kaftan badani ka dhacay waqtiga doorashada waxaynu gallaa waxoogaa hadalla taagtaagana laakiin turaalaha iyo qarandhowrka iyo nabadgelyadu midna waa mataabtaan nolosheennaa ku dhisan qarankan aanaynaan geyn halkii aynu la doonaynay oo ah in la aqoonsadaynu adduunyada mid ka noqonno innagoo dalcad ka baxayna haddaynu dalcaddii ku muranno oo isla siibanno maxay taraysaa halkaynu shalay ka nebi ku noqonno wax alla waxay taraysa ma leh intaasoo jiil maanta waxaynu hor fadhiyaa waa dhallinyaro badan iyagaa dalkii u soo barbaaray siyaasaddii iyagaa maanta gacanta ku haya minbarka iyo fagaaraha intaba in lagu ilaaliyaabay mudan yihiin waayeelkuna talo wuxuu iyo toosin wuxuu ku taraayo inuu ku taraabaa wanaagsan dhawaaqa ninka weyn ee sida dhiilada la soo baxayaa inaanfici maayo dariiq kale oo lagu gaari karayaa aqalka madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaari karaa ma jiro. Bini aadamkana waxbaa ka khaldama, madaxweynaha waxbaa ka khaldami karaa, mucaaradka waxbaa ka khaldami karaa, laakiin labaduba dhawaaqyo kulul iyo hawada isu marine hadda shacabkuna waa dhegaysanaya, iyagu kaliya wada hadli maayaan waxaa kaloo dhegaysanaya anna waa ku maqlayaa buu yidhi idanka yaraa islaam ba odaygeedii hadal tidho haddaanna waan idin maqlayaa buu yidhi. Waxaynu leenahay siyaasiyiinay aynu hawada isu marinayno shacabkuna wuu maqlayaa. Muxuu shacabku ugu necab yahay? Hadal dhiila leh, hadal dhawaaq kulul, mid taabanaya nabadgelyada, mid noloshooda kicinaya. Inteenna meesha soo martay iyo inta muuqataana nabadgelyada wax ka weynoo Soomaalilan yaalaa ma jiraan. Inta qoladayada ka soo yaadha shalaan meel fagaaro ka imiye waa laba masalo wax kale u qaadanay Soomaalilan. Kalkoo nagu yara dheeraaday iyo dhawaaqa kulul oo nuu dhalanay u weeye waa labadaasu wax weyn maaha. Si qabow baananu odhan karayn nin baa iga sheekeeyey cawke wariyihii weynaa aabbihii ayaa reer wajaalu ahaa xasan cawke dabadeedna wuxuu yidhi nin adhilayaashi hore iga sheegay wuxuu halkaasi xoolaha nooga iibin jiro oday buu noo ah. Wuxuu yidhi mid dawarsan ayaa soo galay markaasuu si kulu yidhi arintee noo dhiiba
sidoolaalka kale qarafaysan garan maayo si qabow buu oran lahaa kan waa xaqii nu ka yimi buu yiri war xataa qarafaysiga garan mayno xataa qarafaysigi garan mayno labadii musharax way fadhiyaan aaqil golahan uu labada musharaxa ku sameeyay marka dabada ka hadlaysana labaduba waa garxaj labaduba waa garxaj laakiin dhawaaqa reernimadu waxbay inoo ma taray aynu qarafaysanno dadka dhiraano.